الدين وحني عنك نافعا وعشيرتي والوجرة. السلام عليكم أكبر دين سلامي لما أنتم به مصطفى أكبر كو سلامي سميرة أكبر كو سلامي لما أنتم به أكبر دين سلامي سلام كل يلاب كسو قضي أين هودا ضرورها بطا يبورها انت صور دم بإذن سمرنا محاقرون ياه sobata sobata oo soo gala sobata markaa sobataan soo gashaan kulligiin ku soo wada dhammaataan yaa ay xoogaygii yaraa hayay idiin dhiibaya aad baan salaamayaa bay salawaan ku salaamay nasiib waan ku salaamay mustafe waan ku salaamay mustafe qaadiro kaale horta inama fara badan waxaan kala wada baxaa qaadiro mustafa qaadiro cabdiqaadiro qaadiro qaadiro qaadirada maxay idin geeyeen ma iska daysaan qaadirada waa laga cariri jiray be yaa soo daa waxaan hayo waan soo dayn adarshido caawo maxaad haysaa waxaan hayaa dawar isku dhan oo isku buuxa oo mataqaanaa lagu kala dhaqaaqay oo balaay ka dhacday oo yaa soomaali bina lawarun bin sugayna intaas afaratanka saacadood e iskala bixi horta aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya waan isoo wada dhaweynaya dhammaantiinba si kale iyo labaayaan idin soo dhaweynaya maan idin sugaa intaa soo yar badanaysaan oo soo yar badanaysaan mise talogaan iska sii daaya waxaan hayay inaan xitaa nasarno koob shaha cabnina ma ogola ka waran sii daawule aan yara nasarta waa lasoo dhaweyn dadka shaacabbaa la yiradaa fadhiisaa la yiraahdaa kabacdi waa hadalka laga guraa la yiraada maxaad haysay soo daaday waxaad haysay yaasa ahayn adsalaan wajaale aad baan kuu salaamay walaal macaan si kal iyo laba ayaan kuu salaamay inabti qaali aad baan kuu salaamay warkan hayay waa idin soo daynaya warkan hayay waxa weyaan marka ugu horeysa dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya salaan kal iyo laba ayaan idinku salaamaya hawada buuraha badda meel walba ka macaan baan idinku salaamaya talabaad asalaamu jalo aad baan walaal kuu salaamaya aad baan kuu salaamaya nafti aad baan kuu salaamaya waxaan idiin siday maanta oo aan doonaya inaan kala hadlo dhowr qodob dhowr arrimood baan doonaya inaan maanta idin kala hadlo soomaalidu meel walba iyo meel kasta oo ay ku nooshahay horta si kale iyo laaba ayaan idiin salaamaya qodobka koowaad aan doonaya waxaa weyaan aan ka hadlo waa abaaraha inoo fadhiya abaaraha in haysta ummadeenii oo maalin walba mataqaanaa gaajo iyo mataqaanaa dayac iyo haraad u dhimanaysa oo mataqaanaa mar walba oo aad joogtaan haddaa yurub joogtaan haddaa maraykan joogtaan haddaa australia joogtaan dunida mar walba oo aad kaga nooshihiin xaq waxaa idin saaran qofka walaalkaaya ee mataqaanaa ee kula dhashay ee soomaaliga ah ee mataqaanaaye kula diirka ah ee gaajada u dhimanaya maanta haddii adiga docdaada ay lacag ku jirto ama aada wax haysatid ilaahay wuu kugu eegayaa labaatanka geni ama soddonka geni ama kontonka dollar ama boqolka dollar ee aad jeebadaada kasoo saaraysid ee aad ku caawinaysid waa wax adiga ku yaala britole bankigaaga ee aakhira ku yaala taa runtii aad iyo aad baan idinku wargelinaya waana qodobka ugu weyn ugu weyn ugu weyn aan maanta halkan usoo galay inaan mataqaanaa abaaraha idinkala hadlo sawti maxaa yara muuqday anqariyesug
qodobka ugu weyn oo soo kala xooyan waa abaaraha weeyaan, waayo haddaanaynu inagu aanaynu iswargelin, haddaanaynu inagu iswaanin, haddaanaynu inagu isu sheeginin, mataqaanaa dadka walaalaheena baahan ee gaajada u dhimanaya, waxaa jirta maanta maalin ka weyn oo mataqaanaa lagu weydiinayo, maxaad mataqaanaa aad u qabatay, aad umanku jeebkaagu roona, aad umankaad waxaad cabtid oo aad cuntid haysatay, aad umankaad guri aad ku nooshahay, aad umanku ubadkaagu wax cuna u haysto, yacni ilaahay ku siiyey, maxaa mataqaanaa aad ummadda masaakiinta ah ee dhimanaysa ee dayacan ee gaajada mataqaanaa haraadka maalin walba u dhimanaysa ee u dhammaatay, maxaad ku caawisa? Qodobka koowaad waa taa, meel walba oo adduunida degta, ama Mareykan jooga, ama maxay tahay Yurub jooga, ama Carabaha jooga, ama waddankii laftigiisa gudihiisa ku noolaada oo waxaan aad iyo aada u jeclay, meel walba oo aad joogtaanba inaad lacag u ururisaan oo jeebadiina uga soo saartaan oo aad dabeytana gaarsiisaan ummadda masaakiinta ee baahan, UK hadday noqoto, gudaheeda magaalo walba ay noqoto, iyo meel walba oo adduunka kaga nooshiinba. Taas waa taa. Talaabaad, waxaan doonayaa inaan halkan jawaab ugu celiyo inan maalin dhaweytoole aan maqlay oo gabooye ah oo hadlaysay gabooye. Horta gabooyuhu waa dad walaalaheena, waa dad sharaf leh, waa dad inaga sharaf badan, waa dad mataqaanaa original Soomaali, Soomaali meeshay ka timi gabooyuhu halkaa weeyaan. Mataqaanaa runtii waxay tiri inantu hadalla fara badan, waxay tiri gabooyaha waa nala yeesaa, nalama taqaanaa, nalama guursado, waana wax jira runtii waxa weeyaan oo horow soo jiray, laakiin aniga ilama aha inay waxaas imanka ay sii jiraan enmar, waayo dunida imika indhaha furatay, waa la ilbaxay, waxbaa la bartay, yacnii magac markuu raacay iyo dadkii hore hadday saa u dhaqmi jireen uma malaynaya imanka inay dadkan imanka mataqaanaa jeneraleshan soo socda ina ay saa u dhaqmi doonaan. Gabooyuhuna waa dad aad iyo aad sharfu leh. Aniga frenkayga inta ugu badan waxay u badan tahay gabooye ayay u badan tahay, waana dadkan dadka ugu jecelahay ee aan qadariyo, ee aan mar walba mataqaanaa si kal iyo laaba ula tashado, ee aan mataqaanaa aan jecelahay si khaas aan u jecelahay weeyaan gabooyuhu. Gabooyuhu waa dad sharaf leh runtii. Inantaana waxa aan ku leeyahay walaalo, mataqaanaa qalad yacni ha fahmin, Soomaalidu waa wada qabiil, iyadaa iswada dhammaysay, iyadaa iswada xasuuqday. Ma aha in adinka oo kaliya mataqaanaa aad xumaan tirsanaysaan oo aad leedihiin anaga gabooye ahaan baa mataqaanaa saanul ku sameeyey, laakiin walaal waxaad ogaataa Soomaali hadday noqoto isaaq, hadday noqoto daarood, hadday noqoto hawiye, hadday noqoto mataqaanaa you name it, any qabiil of Soomaali ku jira, waxaad ogaataa in iyagu mataqaanaa ay iswada xasuuqeen, inay iswada dileen, ina dhibaatada aad adug tirsanaysa dhibaato taa ka sii weyn oo madaxaagu daalinayo ay isku wada hayaan. Ogow, shalay tole, dee shalay unbay ahayd, waa tii diyaaradaha dhan ee qaranka loogu talagalay inta lasoo kiciyo ummad Soomaaliya oo mataqaanaa walaalahaaya oo mataqaanaa wax ilaaliya waxa ku kala duwan tinaanay jirin, lagu soo kiciyey ee lagu duqeeyey ee mataqaanaa lagu bamgaraniyey ee lagu xasuuqeeyey, yaa taa mid ka xuni ma jirto. Marka baraka ah iyo dhibaatada iyo dhibka ay isku wadaan Soomaali oo dhan ayaa isku wada walaalo, ha iska takoorinina, ma aha mid keligeen ku socota. Magacan aad leedihiin waa gabooye oo mataqaanaa waa nala takooraa, cidna walaalo idinma takoorto, dadku way idin wada jecel yihiin. Waa maskax hore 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 oo gabowday weeyaan maskaxdaasi, haddii ay yiraahdaan dadkaas waa ama caynka ama waa gabooye ama waa saa weeyaan waxaa mataqaanaa maqli jirtay ama maskaxdaada ay ku dhici jirtay, uma malaynayo waqtigan imanka jooga inay sheekadaas ay taagan tahay. Afla fara badan oo anagu fureennahay oo anagu khaas u aqaano oo saaxiibadaya ayaa mataqaanaa gabooyeba mataqaanaa guursaday oo caruur dhalay oo ku faraxsan, oon anugu ku faraxsanahay. Aniga igan kula hadlaya maanta ee halkan soo fadhiya, dee haddaan helo nin gabooyeho isku dhacayo qurux badan oo dee maxaan ku diiday. Marka sheekadaas waa sheeko dhammaatay runtii. Gabooyuhu waa dad walaalaheena, waa dad inaga sharaf badan, waa dad inaga caqli badan, runtii anigu aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
hablaha soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama tugabooye ha ahaato ama tukale ha ahaato, waa isku wada mid weeyaan, waa isku wada mid weeyaan. Sharaf bay leeyihiin, qurux bay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Inaynu saa wada karaamayno ayaan runtii jeclahay. Anaa aniga idinka fiican, iyo anaa adiga idinka qurux badan, iyo anaa adiga kaa nasabsan, iyo anaa adiga kaa laandheersan. Soomaaliyeed un baanahay, isku wada mid baynu nahay. Sorry, inantaana intaas baan ku leeyahay. Gabooye meel walba oo ay joogaanna, si kal iyo laaba ayaanu salaamayaa. Waxaan leeyahay waan idin jecelnahay, dadkaygiiba tihiin sharaf, baa naga mudan tihiin. Wax qof la yiraahdo iyo wax mata sorry sorry waxbaa iga soo yara dhex kale, horta malay maqlaa, malay maqlaa. Awaale, awaale, aad baan kuu salaamayaa. Marka gabooye, waxaan idin leenahay mataqaana, waxaan leeyahay haybatada wacaniyo hanaanka haga fiican hubahashiina diiqdu gabooyo waxaad tihiin kuwan haybinayne, kuwan haybinayne, haybinayne, kuwan haybinayne, kuwan haybinayne, haybinayne. Haye, waxaan nahay waxa weeyaan gabooye, waaba kuwan haybinayneba xaggan ka laabaan rag yaaba helayaba inamada gabooyoba inamo sharaf leho isku dhacayo qurux badan eshala barkhad baaba ka dhashay. Sideeba wax looga sheegaa? Marka aad baan dhammaantiin baydin salaamayaa. Labada qodob aan shoo soo galay waxay ahayd, labadaasay ahayd waa abaaraha iyo mataqaanaa inanta aan dooni inaan jawaab u celiyo. In badanna aan niyadda ku hayay oo aan doonayay inaan u jawaabo, dee wax kaloo aan hayaa ma jirto. In isku day inaa abaaraha caawisaan, isku day inaa dadka baahan caawisaan, isku day inaa waxa haysaan aad jabidii nooga soo saartaan. Adinkana habeenka aakhiro ayaa meel idin taalla, bangiga aakhiro ayaa idin jirtaa. Dee waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Hadda wax kala haysaan, wax kala igusoo kordhinaysaan, hada waa sahlan. Dhowr message baa laysoo diray oo laygu leeyahay guurka iyo hablaha mataqaanaa ay ka hadal. Dee guurkii iyo hablihii iyo inamadii colbay isku noqdeen, way iska hor yimaadeen. Si loo heshiisiinayana runtii ma garanayo. Inamadii hadday inaan maqlaan ama ay maqlaan dumar laga hadlayo, yacnii difaaca ugu horreeyay ku jiraanba. Mataqaanaaye hablihiina difaaca ugu horreeyay ku jiraan. Markaa dee weerar baa socda iyo weerar celin. Markaa ma garanayo sii loo heshiisiinayo rag iyo dumarki, si loo heshiisiinayo ma garanayo. Heesad gaay jirta naaqad, maxay tahay heesaas walaal macanu? Yaa isku diray awaalo, waa su-aal fiican. Yaa isku diray inamadii hawlihii, damaanaa ku garanaya. Halkaabad wax yar kusoo qorsaxanaysaa dumarkiiba caynkaa, caynkaas abkay rag wixii dunida joogo dhan baa weerar soo qaaday. Markaas mufka kas dhigayaan hablihii caya. War habluhu miyaanay hablihii idinla dhashay ahayn? War miyaanay hooyada ahayn? Miyaanay eedada ahayn? Miyaanay habrarta ahayn? Taad ku socotaad guursanaysay? Miyaanay ahayn aad suga geejinaysay? Maxaa dhacay? Weliba weerarka wax aad iyo aad ugu badan, runtaan idin sheegaya, inamada aad iyo aad weerarka ugu badan hablaha weerara. Mana garanayo dee colaada intaa laga meeshay katay ma garanaya. Anigu inamada waan jecelnahay, inamadeedii waa soo dhaweyna, yani wanaag sharaf intaa laga meeshay katay. London, ummadda London ku nool, yaa Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, London kaga nooshayna, waxigeeda kaga nooshayna, tuulooyinka war umahay in loogu dhigayan kalama garanaya. Laakiin London waxaa loo ururinaya, laag baa loo ururinayaa abaaraha sabtida cadi ilaa yiraahdo. Adreskeeda iyo wixii waan idin soo sheegi doonaa. Qofkii mataqaana doonaya habeenka aakhiro inuu mataqaana u geysto ama uu mataqaanaaye u bankiga aakhiro dhigto, waa ajaraad baxsatay. Runtii waxaan idin leeyahay kasoo qayb gala,
way naga helaysaan ciwaankii iyo meeshii loogu urinayay lacagta loogu urinayay. Haddii kaleba bankiga iskaga soo tuur, haddaad mataqaana aada soo gaari kari weyday, waxaa la idiin soo qorayaa dahabshiil bangiyadii loogu dirayay lacagta iyo wixii oo dhan. Marka haddii halkaas hadba iskaga tuurisa, xitaa haddaad iman kari weyday, iskaga soo tuur halkaa jeebadaha baadhaya. Salaanta naga qaaday inaadeer abyaalada diid wiil walaal waan kaa qaaday salaanta. Aad iyo aad baan kaaga qaaday ana, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Dayib naaxsheed ma de walaahay haddaba mid baan idiin sheegaya, iyagoo doonaya inay si fiican kuula hadlaan, si fiican wax ku weydiiyeen, ba haddana hadalkii ka qalloocanaya moogta. Markaasay dhinaca kale maxaa tir dayibo dabar maxaad ii waalaysaa, maxaad ii waalaysaa walaalo, war naagtan waa la yaqaba ku yiri. Cidnay ma qabto walaalo, in la yswada qabana maaha, in dawada la yshaystana maaha, cidnay ma qabto. Marka aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiinba, aad baan mataqaanaa idiin salaamayaa, si kaliya laaba ayaan idiin salaamayaa. Wixii doonaya inay mataqaanaa ay kasoo qayb galaan sabtida oo ay bangigooda aakhiro lacagta dhigtaan, dawey idiin furantahay runtii. Magaalooyinka kalena kolley waad heli doontaan dee meelihii aa mataqaanaa hoda. Waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay walmacaan walaal. Waan soo qorayaa mahanada, waan soo qorayaa insha allah. Waan idiin soo dhigayaa meeshii cidda aan iman karaynina, meeshii ay ugu ridi lahaayeen ayaan mataqaanaa idiin soo dhigayaa. Marka runtii dhammaantiinba aad baa wada salaamantihin, aad baan idiin salaamaya, si kale iyo laaba ayaan idiin salaamayaa. Waxaa khayrka ku jiro inaynu isu sheegno ayaa qurux badan. Dadkii waxay diidan yihiin walaal, waansoo qoraya mahanado, waansoo qoraya. Waxaa khayrka ku jira dadkii waxay aad iyo aad u diidan yihiin in laysu soo gudbiyo, laysu sheego. Qofku haddaan wiil gabooya waana kaa weydiistay masafaciisa walaa. Wallahi anu gabooya aad baan u jeclaa, gabooya aad baan u jeclaa wallah. Dadkan la saaxiibo inta badan ee aan aad iyo aad isugu xildheernayna gabooya weyaan. Marka waan jeclahay anu gabooyaha, gabooyaha ha jiraan ha joogaan baan leeyahay, meel walba oo ay dunida ka joogaan, sharaf ha ku joogaan, ha ku noolaadaan. Waana asalkii Soomaaliyeed, Soomaaliya meeshay ka timi, asalkii Soomaaliyeed meeshay kasoo farqantay weeyaan. Ya aad baa umahadsantihin, waa mahadsantihin dhammaantiinba. Intaas ayaa idinkaga tegaya, hadalka masii badinayo. Walaalo isu naxariista, isu naxa, iscaawiya dadka masaakiinta abaarta iyo gaajada u dhimanaya, caawiya. Hadaa maanta adanku jeebadiina in yaroo lacaga ay ku jirto walaal, please please and please, waan baryayaa, jeebadiina kasoo saara. Maalin aad qatantihin oo la qaawan yahay oo ay maanta kaaga sii weynta ayay ku imanaysaa. Marka iscaawiya baan leeyahay, caawiya dadka masaakiinta ah. Saciid waan ku salaamay walaal, saciid oo aad baan kuu salaamay. Hooda walaal waan ku salaamay, mar labaad waan kaa qaaday, mar labaad waan kaa qaaday. Xawaalakiisa waan ku salaamay, maxamed carab waan salaamay. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamay. Intaas ayaan kaga tegayaa, waxaan idin leeyahay idin macaanaato maalintu. Leyla kuwin leyla walaal macaanaad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Farax, farax wiil gabooya baan ahay. Farax oo ma gabooya tahay walaal macaan? Mise mise ciyaar ciyaar baad ujeedaa adiga, wallahi billahi ciyaar ciyaar ujeedaa ka war. Ya hooda soo dee, soo dee hooda, waxaad iweydiinaysid waan kaaga jawaabaya. Sheekada iga dhac, sheekada iga dhac, nabadgelyo. Ya hoodana su-aashu way soo deen weyday, markaa nabadgelyo. De intaas aan kaga tegaya dhammaantiinba, waxaan leeyahay maalintu aydin macaanto.
maanta adi inta ka walaalo taas maaha meel isku weydiiyo hodoy mana wax kale ujeedaay. Taas hodoy waa su-aal brifada haddaad weydiinsiisa brifada adii weydiin lahayd, laakiin halkan layskuma weydiiyo. Aad baan salaamaya dhammaantiin ba, adi aad baan salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.